habeenimadii xalay ahaa magaalada muqdisho waxaa ku qabsoomay kulamo kala duwan oo garwadeenkoodu ahaa ra-iisul wasaaraha magacaabanna soomaaliya xamse cabdi bare kadib markii booqashooyin kala duwan uu ku kala qeybiyey qaar ka mid a guryada ay ka degan yihiin magaalada muqdisho madaxweyneyaashii hore ee soo maray dalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta saameynta leh waxaana uu doonaya dadaallo kala duwan oo uu ku doonayo kasbashada in codka kalsoonida laga siiyo aqalka baarlamaanka ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha magacaaban xamse cabdi bare ayaa ugu horreyntii waxa uu booqasho ugu tegay madaxweynihii sagaalaad ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo uu rajeeyey ra-iisul wasaaraha in rabbi u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee dalka iyo dadka uu hayo waxa uuna la wadaagay talooyin ku aadan sidii dalka hore loogu sii wadi lahaa madaxweyne farmaajo ayaa waxaa la ogaaday inuu u sheegay ra-iisul wasaaraha magacaaban in muhiimad gaara ay leedahay isfahamka dowladnimada iyo in lagu wada shaqeeyo habtanaasul dowladnimo waxaana uu u caddeeyey in muhiim ay tahay arrintani sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ee soomaaliya xamse cabdi bare ayaa uga mahad celiyey madaxweyne farmaajo la kulankiisa iyo sidoo kale talooyinka waaya aragtinimada leh ee uu siiyey dhankiisa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee soomaaliya ayaa mar kale hoygiisa waxa uu ku booqday madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali kheyre inkastoo kulamadani aysan ka dhicin hal goob mid kastana lagu booqday gurigiisa haddana si guud waxa ay u yihiin kuwo isku mida waxaana guud ahaantoodba ay ahaa kulamadu kuwa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee soomaaliya uu salaan iyo marxabeyn ugu tegay dadka wada hadalka uu la yeeshay oo ah madaxdii hore ee soo maray dalka maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh uu geeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya baarlamaanka si codka kalsoonida ay u siiyaan waxaana guud ahaan madaxdii uu la soo kulmay ay kula dardaarmeen in mas-uuliyadda qaranka loo igmaday xilligan ay adag tahay sidaa darteedna aysan noqon karin arrintani idaar usmaagane wararka laanta afka soomaaliga ah c b a t v muqdisho